lama amaanka magaalada Baladweyne ayaa fagaare ku yeelay gudaha magaalada waxay ku gubeen waxyaabaha amaanka duuriyo saacadii aan soo dhaafnay howlgalo ay sameeyeen ay ku soo qabteen kuwaas oo ka kooban xashiish iyo qamri waxaana goobjoog ka ahaa gubitaanka waxyaabaha amaanka duuriyo ay soo qabteen booliska magaalada Baladweyne gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan mudane Xasan Ibraahin Cabdulle ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Baladweyne oo maayarka magaalada ay qayb ka tahay ugu horreyn taliyaha saldhigga booliska degmada Baladweyne laba xidigle Bishaar ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay laamaha amniga u soo qabteen qamriga faraha badan inay iska ilaaliyaan alaabtaas oo alaab qatar ah amnigooda qatar ku ah xaq diin naan ku ficneyn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin ilmoodan inay ka ilaashadaan waxaan kaloon u digaynaa alaabtan waxaan ku soo qabanay guri ku yaala magaalada Koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xareysteen oo aan maqalnay markii ay soo gali waayeen magaalada ay ogaadeen inaan daba taaganahay ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidla ah gurigii aan ka soo raranay igana way ka carareen nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin markii ogaadeen inaan daba taaganahay way ka carareen laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhiisa ku indhiinaad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas xashiishka waxaan ka soo qabanay xaafada kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay miisas ayagoo saaran aan ugu tagnay khamradan waxaan ka soo bixinay guri laga cararay iyadoo dhex taala waan daba taagnaynay markii ka soo baxday xaggan iyo gobol wadada Driskeena ayaan maqalnay intaa waa daba taagnaynay laakiin nasiib wanaag gurigii la geliyay aan ugu daba galnay maayarka magaalada Baladweyne Nadar Tabax Maalin iyo gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle mudane Axmed Cabdulle Injii ayaa si wadajir ugu bagaadiyay hay'adaha amniga tilaabada ay ku soo qabteen waxyaabaha amaanka duuriyo oo ay tilmaameen inay muhiim u ahayd in bulshada laga qabta waxa horteen yaalo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah waxa ilaahay maadisi inay taliya saldhigga iyo ciidamadiisuba ay soo qabtaan mana qurxana diin ahaan uma fiicno waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga waxaan ku boorinaynaa taliya saldhigga iyo ciidanka kala duwan ee jooga magaalada Baladweyne inay aad arintan isaga kaashadaan soona qabtaan gurigii lagu helayna sida hadda uu sheegay taliyaha uu noo soo gudbiyay cidda iskale iyo haddii cid uu xiray inuu soo gudbiyo maxkamadda dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan waxyaabaha kasoo horjeeda amniga ka wada shaqeyno dhaqanka soomaaliyeedna ka mid ma wahan marka inaan dhowranaho ciddii keentay oo hebel la dhihi kar la yaqaano daba aan reer Baladweyne in laga leeyahay sax maaha hadday baxsadeenna insha allah markii la arko markasta oo la arko in la soo qabto kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan ay sii wada doonaan howlgalada ay ku baxsanayaan dadka ka ganacsanaya ama keenaya waxyaabaha amaanka duuriya asigoona hay'adaha amniga ku bogaadiyay tilaabada ay ku soo qabteen aad u mahadsantiin adeeg ciidanka ka howlgalay ee shaqada soo qabtay qamrigan iyo xashiishkan iyo waxa maanduuriyaha ah ee halkan ku soo bandhigay waa maasantiin laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxaa soo qabateen iyo weliba dadka hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay qamrigan inaad soo bandhigtaan taasaa muhiim noo ah dadkaasna waxaa la marsiin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh idinkan waa maasantiin qamrigan diinta islaamkana way ka hadashay dhaqanka soomaaliyeedna uma wadaagsana qofka maskaxiyan uma wadaagsana xashiishka iyo waxyaabahan kale meesha ku soo bandhigteen way ka sii dariyihiin marka waxaan rabnaa laba jibaar dadaalkiina annagana garab aan idinnahay laamaha amnigana waxaan rabnaa guryaha iyo dadka qamrigan ka ganacsadaba inay soo bandhigaan wixii laga bilaabo saacadan Baladweyne ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay waxyaabaha amaanka duuriyo iyadoona hay'adaha amniga ay ka jawaabiyeen cabasho badan oo ka timaaday dadka deegaanka taasoo sababtay inay soo qabtaan qabrigan iyo xashiishka faraha badan ee maanta lagu gubay fagaaraha ku yaala Baladweyne Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka direyso
استعمال كورك خدمة لأنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وغور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية دي.